ميت كميدا بيلها ديجا قبل كاسناج أي عمل فجارة وحاء يكون صوبان ديجين لبا مشرح أو ترتمي دونا قولها وكيل هذا ديجا ندا قبل كاسناج وركان وحاء ففاينتي سينوس ودريوري هي عبد الله حسين درويش beesha abdii xamid oo kamid beelaha ugu tirada badan gobolka sanaag ayaa goob fagaare magaalada ceergaaba waxay ku soo madhigeen laba murashax oo uga tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka sanaag waxana munaasabadaasi oo madax dhaqameed waayeel wax garad kale culimaadiin iyo dhalinyaro tiro badan ay ka soo qayb galeen ugu horeen hadalka halkaasii waxay isaga dambeeyay chief aqalka beeshan aadan jaamac faarax iyo wax garad kale waxana hadaloodi kamid aha waxaanu munaasabadan isugu nimi anagoo beesha abdii xamid ah ee degmada ceergaabo laba musharax oo midna golaha wakiilada yahay midna yahay golaha deegaanka inaan ku shaacino waxaan halka ka sheegaynaa golaha wakiilada waxaa abdii xamid u soo gartay abdii kariin maad xuseen golaha deegaankana waxaa loo soo doortay oo abdii xamid ku soo heshiyay golaha deegaankana waxaa loo soo doortay oo abdii xamid ku soo heshiyay macalin yaasiin xasan abdi maxamed cadde waxa kale oo jira saddexda xisbi qaran kaanu ka sharixi doono beeshu dib ay soo weydiin doontaa kay danteeda ka aragtaabayna geyn doontaa laakiin waxaan maanta dadka u sheegaynaa in abdi xamid labada xildhibaan iska soo doortay nuur iyo naalayaba waa u joogtaabu iyo naftu aanay ka bixin nin naga maqanina ma jiro markaanu shiray oo isu nibi waxaanu soo saaray laba nin oo midna golaha deegaanka yahay midna golaha baarlamaanka yahay labada nin oo kale ah cabdikariin meecaad tamreysey iyo yaasiin xasan cabdi maxamed oo ah labadaa berber taagan guddidii labadaa nin bay keentay reerkuna sidaasuu isku raacsan yahay ciddii kale oo haddii alaba kuu roon yahayay reerku wax la gelayaana iyagay siinaysaa guddidii la saaray waxay soo goysay cabdikariin meecaad tamreysey iyo yaasiin xasan cabdi yaasiin xasan dhaayane cid kasta waxaanu u sheegaynaa labadaa xildhibaan oo golaha deegaankana yaasiin xasan cabdi yahay golaha baarlamaankana cabdikariin meecaad in labadaa lagu heshiiyey guddidiina soo garatay miyi iyo magaalaba waxaanu isku raacsannahay labadaa nin cabdikariin meecaad xuseen xasan oo golaha baarlamaanka loo soo doortay beesha cabdi xamid waxaanu leenahay soomaalilan ha naga qabato kaa waa nin dalka wax u taraya oo beeshana wax u taraya oo waayo araga oo deegaankana wax u taraya ninka la yidhaahdo yaasiin xasan cabdi oo golaha deegaanka degmada ceergaabo aan u soo dooranay waa nin mutacallima waa nin ku dhashay ceergaabo ragga waa soo doorraye dacal kama qaban xildhibaanadu waa sidaa loo shaaciyey cabdikariin meecaad buu isaga magac dheer yahay iyo yaasiin xasan cabdi waa yaasiin xasan dhaayeen usna labadaasaanu u soo xulnay waa laba nin oo beesha ku kalsoon tahay waxaan waa masiir ummadeed iyo masiir bulsho waxa weeye in lagu kala dambeeyo laysku ixtiraamo intaasoo fikradda ka soo baxday intaasoo bulshada intaa leegna waxa weeye maaha wax sahlan aad baan usoo dhaweynaynaa waana ugu ducaynaynaa waana taageersannahay waana la shaqayn doonaa insha allah boqor maxamed nuux haddana isaguna halkaasi kelmada kooban ka yidhi ayaa hadaladiisi ka mid ahaa waxay isla garteen dee labada xil musharax ee kale ah cabdikariin cali xuseen meecaad iyo yaasiin xasan dhaayane oo isna golaha degmada ay u soo igmadeen waxaan leeyahay sidaa baan la qabaa go-aanka ay noo keeneen waa guddoon kaasaana cidul baan u sheegaynaa waxaan ugu baaqayaa asxaabta qaranka insha allah nin walba inaanu labadaani soo sharaxnay sidaa ha u ogaadeen xisbiyadu labaha kala daayeen marra inay yidhaahdaan beeluhu ha noo soo sharaxa noo soo magacaabeen ha noo soo xuleen ciddaanu doonayno marra ay taladii reeraha ay ku falageliyaan ila iyaga qabyaaladda u soo riixaye dimuqraadiyadiina kayo nagu soo riixay oo nala soo doontay culayskee yaa ka daayeen reeraha faragelinta ugu dambeyntiina cabdikariin meecaad oo ah murashaxa golaha wakiilada ee beeshan ay soo xusheen iyo yaasiin xasan dhaayane oo ah murashaxa golaha deegaanka ee beeshan ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey guud ahaanba beeshan soo xulatay aada baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada cuqaasha mas-uuliyiinta iyo boqoradaba sida sharafta leh ee ay iigu soo garteen inaan u noqdo musharaxa golaha wakiilada ee jamhuuriyadda soomaalilan
marka aad baan ugu mahadnaqayaa waad mahadsantihiin aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhamaan waayeelka iyo xukaradka meeshaan ka soo jeedo oo maanta ay garatay inaan noqdo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ciirgaabo